بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضمان شعب وينها رير سومالان وحان قوها مبالينا يا مناسبة اللي احنا نقولنا حر نمرة جمهورية سومالان وكو بيقنا دحية لباطن كتشون كون ساقال بقول لي احنا كي كونا بيقنا ما انتوا اي بيشة تشون طاي دحية لباطن سنة اللي بدا كونية لباطن كا وحان تشع على يستي انان هم باليو قود ادي صدر ضمان شعب وينها جمهورية سومالان ادي لنا ورابو تحقابا او قبايا وانكو عبر ايو قيمة حر نمرة يا سيدي اي نكوها اللي حر نمرة ني سومالان ما تكون الله نصو waan jecelahay inaad ila dhageysataan ilana wadaagtaan waa maasantiin xornimada allah noo katibay xeerna nagu dhowray xurma aad midaan u nahay xarraga sharafteed leh xilli waliba xaalkiisa qaba xaajiya tilmaanay xiskan caawa wuxuu daaran yahay waa xasuus qaran xarbiga iyo jihaadkan galiyo xaqan ku raad joogay xawl iyo ka xawl iyo waxaan xeelad ku dadaalo xoog iyo waxaan xoolo badan isugu xaafqaadno xaqudirin wuxuu xiid sidii xayga ku nagaado xamil waxaan u diidno cadowga xerada hayn waayo xuufta waxaan weerar kaga saarno oo xaajo gudan waayo xubno wada hadlo uu lahaa waxaan waxa u goyno xaq la goyntii koofiliye kuma xisaab gaari xaqna gaala soo duushay oo ragsiinayn taabtay xurma qabihii sayidkiye barbar farda ku xayn laalan xaqiijiye xaqoogii dulmigu maagay ka xabaaro xilligii gumaystuhu dhammaa xidigna noo nuuriye xusa maalin weyn iyo walle waa maguuraana xusa maalin weyn iyo walle waa maguuraana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu